waxaan ku bilaabaynaa inaan xadidno halka uu ku yaalo cisbitaalka la duqeeyey annagoo adeegsanayna qariiradaha juqraafiyadeed iyo muuqaaladii laga qabtay goobta ka hor iyo kadib weerarka kuwaasoo iswaafajinaya in weerarkan uu ka dhacay goobtan sidoo kale taxliilinteenna annaga oo ka duulayna caddaymaha la soo bandhigay iyo astaamaha ka muuqday goobta uu weerarku ka dhacay gaar ahaanna halka gantaalka uu ku dhacay iyo godka ka qodmay waxay sidoo kale xogta nagu hogaaminaysaa inaan xadidno juqraafi ahaan halka uu ku yaalla cisbitaalka ama macmadaani gaar ahaana annaga oo adeegsanayna sawirada lagu qaaday dayax gacmeedyada iyo in weerarka uu ka dhacay halkan haddii aan soo dhoweyno halka qarax uu ka dhacay waxaa kuu muuqanaya dhibaatada ba-an ee uu sababay bamka meeshaani ka dhacay gaar ahaana burburka soo gaaray gawaarida meesha taallay kuwaas oo tilmaamaya inay aad ay ugu dhowaayeen cisbitaalka la duqeeyey balse su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay waa maxay xadka waxyeelladan annagoo adeegsanayna sawirada google mapka si aan u calaamadayno xuduuda goobta uu ku yaalo cisbitaalka la duqeeyey iyo muuqaaladii laga qabtay ee baraha bulshada lagu faafiyey waxaa noo suuro gashay inaan xadidno masaaxada juquraafiyadeed ee uu saameeyey qaraxan kaas oo ka dhashay gentaalka sidoo kalena la sheegay inuu gaaray ilaa iyo lix kun oo mitr skuere maalintii xigay weerarka cisbitaalka macmadaani diyaaradaha dagaalka ee gumeysiga waxay duqeeyeen cisbitaalka al qudus isbitaalkan wuxuu ku yaalaa xaafadda la yihahdo talilhawa haddaba gantaalka lagu duqeeye cisbitaalkan marka wuxuu bannaanka uu keenay cadeymo kale oo muujinaya in diyaaradaha dagaalka ee israaiil ay duqeeyeen cisbitaalka macmadaani lana helay cadaymo muhiim ah bannaankana ay timid fadeexadooda maadaama marar badan ay isku dayeen inay arintan inkiraan iyaga oo ku leexinaya dagaalyahanada xamaas marka la isbarbar dhigo dhawaaqa iyo iftiinka holaca ka baxay waxaa islahaaday labada gantaal ee loo adeegsaday cisbitaalada sidoo kalena natiijada kasoo baxday taxliilinta aan ku samayna halkan waxay xaqiijinaysaa in sawiiradan ay muujinayaan duqayntii loo geystay cisbitaalka al-qudus sidoo kale labadani muuqaal waxay muujinayaan isbarbardhigga duqaynta loo geystay labada cisbitaal waxaad ka arki karaysaa in bamka lagu dhiftay uu isku mid yahay gaar ahaana dhawaaqa codka kasoo baxaya ka hor inta uusan ku dhicin labada cisbitaal sidoo kale waxaa isleh kalarka holacah ee ay bixiyeen waxaa kaloo arrintan kashifay banaankana soo dhigay beenta ay soo dhoodhoobeen reer galbeedka askari hore uga tirsanaa jiray ciidanka mariinska ee dalka mareykanka oo daln grivith lagu magacaabo askarigan wuxuu khibrad u aad u sarayso u leeyahay latacaamulida gantaallada lagu garaacay labada cisbitaal waanisla daawan muqawuxuu sheegay in bamka g d a m la yiraahdo ama loo yaqaano gantaallada tooska ee wadajirka ah ay la gaar yihiin cod gaara sidoo kalena uu leeyahay nidaam hagineed oo soo saaraya dhawaaqa cod argagax leh kahor inta uusan ku qarxin bartilmaameedka waxaa kale uu sheegay in tilmaamaha labada gantaal ay ku dhacay labada cisbitaal ay isku mid yihiin isla markaana cidda gantaaladaasi haysataa ay tahay israa'iil oo keliya gantaalka loo yaqaano j dam oo maraykanka uu farsameeyo waa bambaanooyin ku shaqeeya nidaamka la hago nidaamkaas oo ka dhigaya bambada mid si sugan loo hago halka markii hore ay la mid ahayd mid xor a sidoo kale bambaanooyinka waxay ku tiirsan yihiin amay ku shaqeeyaan nidaamka xadidadda bartilmaameedka ee g b s tanina waa mid waafaqaysa muuqaalada iyo sawirada laga qabtay labada cisbitaal nidaamkan gantaalka ah waa mid u shaqeeya sida la sheegay marka bambaanada ay, ay soo gaarta bartilmaameedkeeda ay ku qaraxdo masaafo aad u yar korkeeda kadibna waxaa kasoo daata firiro aada u badan kuwaas oo bartilmaameysada dadka goobta ku sugan iyado oo dhismooyinka goobta u dhow ee bartilmaameedka ah usan soo gaaraynin burbur sidaasi u xoogan waana waxaa laga soo calaamadeeyay goobaha ama aaga ku xeeran labada cusbitaal ee la duqeeyey sidoo kale markaad u fiirsato labadani sawir ee laga qaaday labada cusbitaal ee uu ku dhacay gantaalka g d a m waxaad arkaysaa holaca ka dambeeya qaraxa inuu isku kalaryahay aadna u sareeyo waxa kaloo aad arki kartaa in firirada kadhashay ay sida roobkii oo kale ay u daasanyihiin dhulka ayna aad isugu egyihiin isla markaana muuqaalkan waxaad ka arki kartaa iftiinka dhaqaaqa diyaaradaha dagaalka ee israa-eil ee dul hihaabayay halkaas ka horduqaynta taasi sidoo kale waxay caddaynay u tahay in gantaalka uu ku dhacay cisbitaalka mahmadaani aysan soo ridin dagaalyahanada xamaas oo ay soo rideen diyaaradaha dagaalka ee israaiil laakiin israa'iiliyiinta oo adeegsanaya tiknolojiyadda casriga waxay sameeyeen in ay muuqaallo intay isku diyaariyaan ay ka dhigaan sida xamaas gantaalkan dhankooda inuu ka yimid markaad u fiirsato marka labadaani sawire laga soo qaaday cisbitaalka bamka m k deeai laba waa mid ka mida gantaalada isticmaala nidaamka g d a m la yihaahdo waxaa lagu talagalay in lagu baabiiyo bartilmaameedyada aadanaha ee ku sugan masaafa dhan ilaa lix kun oo mitir oo isku weera waxaana haysta israail oo inta badan kasoo iibsata maraykanka laakiin su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay sidee ayay suuragal u tahay in marka bartilmaameedkiisa uu ku qarxa nidaamkan uu u sababo in god sidaani u yar uu qodmo iyadoo dhinaca kalena uu geystay khasaaro ka badan dhimashada ilaa iyo shan boqol oo ruux gumaysiga israiil waxay isku dayeen faafinta dacayad akiis ah iyo inay mas-uuliyadda weerarkan ay dusha u saaraan islaamig jihaad oo falastiinka dagaalama iyago oo saraakiisha ay marmarsiiya a ka dhigteen in godka ka qodmay halka gantaalka uu ku dhacay uu aad uu u yaryahay haddaba taxliilin aan ku samaynay dhammaan muuqaalada lasoo bandhigay waxa ay beeninayaan sheegashada israael sidoo kale waxay xaqiijinayaan in bamka g d m la yidhaahdo lagu farsameeyey nidaam u ogolaanaya inuu qarxo ka hor inta uusan si dhammaystirin uga dhicin bartilmaameedkiisa waxaan arintan mar kale sharaxaya daylan grifith waa sargaal ka tirsan ciidamada maraykanka wuxuu sheegay in bambaanooyinkani si fudud ay u yihiin kuwo ku shaqeeya nidaamka lahago ee sugan sidoo kale wuxuu xusay nidaamkan in lagu lifaaqi karayo gantaalo kale taasoo u ogolaanaysa inuu ka dhasho qarax aada u xoogan iyo holac isla socdaa wuxuu sidoo kale uu xusay inuu aaminsan yahay in gantaalkan uu ku dhacay cisbitaalkan uu yahay gntaalka mkkaasoo marka uu masaafoyar usoo jirsada bartilmaameedka qarxa kadibna soo daadiya firiro aad u badan waxausayntlk inusababi karayo godweyn ikaqodobartausodhaobastaa bdleda gstoaa oo kliya ma aha sidoo kale muuqaaladanoo laga qabtay duqaymaha ay diyaaradaha mareykanka ka fuliyeen dalka afganistan islamarkaana u adeegsadeen bambaanooyinka noocaani ah waxay muujinayaan awoodda qaraxa iyo horaca inay isleeyihiin bambaanooyinkan kahor intaaysan ku dhicin bartilmaameedkooda waxaana dhulka ama bartilmaameedka ku dhaca qayb yar oo madaxa gantaalka ah waana kan sababay god yar inuu ka qodmo isbitaalka macmadaani isku soo wada duub dhammaan caddaymahan aana idiin soo bandhignay waxay muujinayaan in israa'iil ay tahay tan duqaysi cisbitaalka oo ku yaalla marinka ghaza oo ay ku dhinteen in ka badan shan boqol oo ruux oo caruur iyo haween u badnaa sidoo kale haddii kooxaha falastiiniyiinta ay haysan lahaayeen gantaallo ama bambaanooyin noocaani oo kale ah xaalka siduu hadda uuyahay maba ahaadeenba oo mar hore ayay dagaalka ku kala bixi lahaayeen bartilmaameedyadooda ugu waaweyn ay noqon lahaayeen xaruumo muhiimo ku yaala gudaha israiil marka laga yimaado tirada dadka ku dhintay bamkan waxaa ka daran maalin kasta duqaymaha isral ay ka fulinayso marinka gaza dadka ku dhimanaya oo maalintii ay ugu yar tahay ilaa laba boqoloo ruux ayaa la diiwaan geliyaa oo caruur iyo haween u badan saacadihii la soo dhaafay ciidamada israaeil ayaa isku dayay inay gudaha e ay ok u galaan ee deegaano ka tirsan marinka khaza laakiin iska cabin xoogan ayay kala kulmeen dagaalyahanada xamaas ee ku sugan marinka khaza waxaana la sheegay inay dib ay u laabteen waana midda keentay in laga soo rido mid ka mid a diyaaradahooda dagaalka xamaas waxay dhankooda sheegayaan in xubno aan iyaga ka tirsanayn gacanta lagu dhigay oo sida maxaabiist oo kale israa'iiliyiinta ay kaga wadanayaan daanta galbeed tan iyo dagaalka markii uu bilowday ilaa afar boqol in ka badan ayaa la sheegay in daanta galbeed laga ururiyey kuwaas oo gebi ahaanba lagu eedaynayo inay xiriir la leeyihiin ugu yaraan dagaal yahanada xamaas banaanbaxyo waaweyn ayaa maanta ruuxay magaalada madrid ee caasimadda dalka sbain